cabdikariin cismaan oo ka mid ah qurbajooga da'da yar ee dalka dibadiisa muddada dheer ku maqnaa oo dhowaan soo laabtay ayaa waxa uu maanta dareeska kubadda lagu ciyaaro gaarsiiyay kooxdii waayihii hore uu ka tirsanaa ee xulka kubadda cagta asluubta munaasibad kooban oo lagula kala wareegayay dareeskaasi oo ka dhacday xafiiska xulka kubadda cagta ee asluubtu ku leeyahay gudaha magaalada Boorama ayaa waxa agabyadani uu soo gaarsiiyey cabdikariin cismaan kooxda kubadda cagta ee waayihii hore uu ka tirsanaan jiray ka mahad celiyey mas-uuliyiinta kubadda cagta ee asluubta waxaa maanta halkan aan u fadhinaa ama ujeedka munaasabadan daaran yahay inaan u mahad celinno walaalkayo ciyaartooygii hore ee naadiga tiimka asluubta Boorama cabdikariin cismaan oo ku magac dheer gaaray leh oo runtii maanta kooxda ugu deeqay naadi dareys dhammaystiran oo runtii ah dareys noocii u dambeeyey ah marka madasheedan waxay daaran tahay runtii inaanu dhiirigelinno umahad celinno walaalkayo run ahaantii intaa ka bacdii waxaan rajeeyay waxaan doonaa inaan halkan fariin uga diro walaalaha cabdikariin uu la midka yahay ee qurba joogta wada yihiin oo leeyahay qof walba wuxuu isboortiga soo gashado waa wax isaga u taala ama waa wax isaga mustaqbalka u noqon doona background fiican marka waxaan leeyahay walaalaha cabdikariin la midka ah ee qurba joogta ah kusoo dhiirada inaad walaalihiina isboortiga ku dhex jiraad soo caawisaan isboortigu runtii waxa weeyaan waxa keliya ee maanta gobolka ama deegaankan aynu ku noolnahay runtii u ah magaraysan lafdhabar oo dhalinyaradii gobolka waad arkaysaa xoogaa shaqo la'aan badan oo iska jirtaa taas darteed waa in la dhiirigeliyo isboortiga haddii dhiirigelin isboorti la helo meesha waxaa ka baxaya waxyaabii ka midka ahaa mukhaadiraadku oo dhalinyaradu inta runtii inta badan caadiisteen mar labaad mar koobaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celinayaa walaalkii cabdikariin oo leeyahay jazaakallahu khayra alkhayr aljazaa bedel khayr qaba insha allah halkaad ka soo saartay ilaahay wax khayr qaba kugu bedelo waa dhalinyartii walaalaha oo gobolka ah oo magaraan saxaafadiinni ah ood runtii aad stream maanta oo soo xasuusatay dareeskaasi ay maanta ugu magaraysa ugu ciyaaraan ama ugu anfacsadaan maanta waan halkan u joogno madal dhiirigelineed oo walaalkeen qurbajooga cabdikariin cismaan oo halkan dhalintii uu ka tegayay kooxdiisii hore ee naadiga kubadda ciidanka asluubta gobolka awdal ugu talagalay munaasabadan oo kooban oo dhiirigelin ah taasoo ah dareys dhammaystiran oo ugu talagalay inuu kooxda ugu deeqo cabdikariin run ahaantii waa qurbajoogta had iyo jeer wax soo tara kooxda waana dhalintii kooxdan iska lahaa ugu horreyn halkan waxaan ka salaamayaa gudoomiye cabdikariin cismaan ibraahim mas-uuliyiinta xaafadda uu ka fadhiyo samatir shaqaadan ayaa loo ah ciyaartooyada hore magaalada iyo ciyaartooyada kooxda aada baan ugu faraxsanahay maanta inaan dhalinyartii da'dii nagu xigtahayda naga yaryareyd inaan kala qayb galo iyagoo gudoomiya dareys dhiirigelina haddii rab xugmo si ay ciyaarahooga iyo arrimahooga uga habaystaan waxaa kaloo u mahad celinayaa saaxiibkii cabdikariin cismaan oo isagu dareeska dhiirigelinta bixiyey annagana tusaale noo noqday oo aniga laftaydu haddii la hadhaahdo inaan dareys kale ama laba dareysoo kale aniga laftaydu u keena haddii la hadhaahdo yaan aniguna maanta ballan qaadayaa si aan dhiirigelinta dhalinyartu usii socoto cabdikariin cismaan ibraahim oo noogu deeqay dariiskan kala mid ahaa ciyaartooyadii hore ee asluubta iyo halkan waxaan ka salaamayaa cabdiftaax gudoomiyaha asluubta halkan anoo afka ciyaartooyada ku hadlaya waxaan oranay waxaan ka leeyahay halkan cabdikariin aad uu mahadsan yahay dhalintaa kale ciyaartooyada asluubta ka mid ahayda qurba joogtaana siduu walaalkan cabdikariin ugu soo dhiiraday inuu walaalahood caawiyo anna waxaan ka kale inay soo caawisaan ugu dambeyntiina cabdikariin oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay ugu horeyn waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa yuusuf digaale oo ah ciyaartooy aan iskuulada ahaan jirnay mar labaad waxaan mahadnaqayaa gudoomiyaha xaafadda cabdifataax cabdiraxmaan labadiinaas aad baad horta ugu mahadsantihiin sidaa tiimka aad u wadeen aad muddo aad u soo hagaysteen intaan maqnayn muddadaas 8 sanaan maqnaa horta yuusuf digaale aad baad u mahadsan tahay aad baad kugu mahadcelinayaa tiimku waa tiimkaygii asluubta horta waxaan taray ma jirto wax dareyskan iyo waxaan horta waa dhiirigelinu
laakiin wax ka weyn waan u tari doonaa duu Ilaahay raado ee wayna soo socotaa duu Ilaahay raado waxaan halkan baaq uga dirayaa een asxaabtaydii inta maqan iyo inta joogtaba aan isku tiimka aan jirnay ladkii waaweynaa isluubta een waxaan leeyahay niyo dhalinyartii naga yaray tiimka magaalada ugu fiican weeyii waad ogtiin hadaan ogeynaana in sheegaya een asluubtu waa tiimka siroeeda ugu fiican hadda walaal soo soo dhigri galiya duu Ilaahay raado soo dhigri galiya waxa taraysan soo tara een dhalinyartu waa dhalinyarteeniin saasan isku ogaanina duu Ilaahay raado waa Cabdullaahi Daahir waa STV ga caalamiga saab magaalada Boorama.